munaasabadan oo ay hadbin lagu soo dhaweeyay xilibanada cusub ee maamulka Puntland ee ku matalaya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxnimada uu ku dhabaaqay Saciid Cabdullaahi Dani oo u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga munaasabada waxaa ka soo qayb galay siyaasiin dhalinyaro haween iyo bulshada qaybooda kala duwan qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay munaasabada ayaa u rajeeyay inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani oo hadda u sharaxan xilka madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya hadaba waa kuwan qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay munaasabada marka xafladan ah waxaan isku nimid waxa weeye soo dhaweynta ama taageerida madaxweynaha Puntland oo soo sharaxay madaxweynaha dawladda federaalk ee Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani baan isku nimid si toos ah iyo si dadban kor iyo hoosba ayaan soo dhaweynayna una taageersanahay ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ku guuleeyo oo dhibaatada Soomaaliya maanta haysata kii ka saari lahaa ilaahay inuu ka dhigo baan ilaahay ka baryaynaa isagaa awoodle Saciid Cabdullaahi Dani runtii haddii waxaan u malaynayaa dadka halkaa jooga dhalinyaro ay u badan yihiin laakiin rag wax ku og waa jiraan ilaa iyo 1991-kii ilaa maanta inta ka dhexda siyaasadda Soomaaliya ku jiray arrimaha bulshada ganacsiga ma garanaysaa waxbarashada intaas uu maartay ka qayb qaadanayay oo ka dhex muuqanayay Soomaaliya markuu intaa ka soo dhex baxay wuxuu u soo gudbay xildhibaanka dowladda federaalka xildhibaankii kadib wuxuu noqday wasiir xukuumadda federaalka wasiirka qorsheynta buu noqday wuxuu kadib noqday madaxweynihii Puntland buu noqday aad ogtihiin haddana uu kursiga ku fadhiyo haddana maanta wuxuu u socdaa haddii ilaahay uu aqbalo madaxweynaha Soomaaliya waxaan aaminsanahay marka inuu yahay ninka keliya ee ku habboon maanta Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo waxaan rabaa hal erey inaan meesha ka sheego saaxiibkay baa xalay si hoos isku wareysanay wuxuu ii sheegay inuu ku riyooday hadda ka horna uu riyooday markuu uu tartamayay mudane Cabdiweel Cali Gaas haddeertaana uu u riyooday Dani oo madaxweyneha saaxiibkay Mustafa Cugaashe iyada Allah u aqbalo Dani iyada Allah u aqbalo Dani waxba hadalkiina ku badin mayo wixii aan oran lahaa horaa loo yiri aad baa u mahadsantihiin soo dhawaada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi aniga ka ahaan waxaan aaminsanahay hadda ka horna meelo badan ma ka sheegay soomaaliya waxay u baahan tahay caaqil uma baahna madaxweyne soomaaliya waxay u baahan tahay hadda ka hor waxaa jirtay nin nabadoon ahaa ayaa mar walba garta markuu qaadayo hadda waa nin nabadoon caan ah oo oday ah bulshadiina sharaf buu ku leeyahay hadda ninkaasi heer wuxuu gaaray in wiilkuu dhalay iyo kuwa adeerku yahay uu gar inuu qaaday ayuu wuxuu u hiimiyey kii uu dhalay waana aqil waana oday annagu waxaan u baahanahay in Soomaaliya maanta madaxweyne uu ka noqdo nin waddankii ka noqonayo caaqil oo laakiin caaqilkaas aan naqaano kale maaha oo u hiilinayo kuu dhalay iyo kuu adeerku yahay waxaan rabnaa Soomaali nin caaqil ka noqdo oo oday ka noqdo Saciid Cabdullaahi Dani qeyr Allah siiyo runtii aqoon uma lihi laakiin waxaan ku riyaaqaa dadnimadiisii iyo markaan arko qodobooyin badan uu ka hadlo dadka aad u dhegeystaanah oo aad u ayeedsan wuxuu ilm wuxuu macnaha waxaan ka aaminsanahay inuu yahay oday caaqil siduu maanta u firfircoon yahay waxaan rajaynayaa inuu Soomaali u mideyn karo waana aad baan u soo dhaweeyey aad baan ugu farxay musharaxnimadiisii waxaan leeyahay insha allahu tacaala waxaan u rajaynayaa inuu oday Soomaalid noo noqdo Soomaali dig joojinteeda inuu maanta uu oday ka noqdo Soomaali inuu isku keeno Soomaali waxa ka dhacayo iyo culayska ka taagan uu Soomaali u badbaadiyo hadalka kuma dheeraana insha allah aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan aad ugu mahadcelinayaa qabanqaabayaasha soo qabanqaabiyey shuruuc iyo odayaasha kale aad aad u mahadsantihiin
دمان جليد إن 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 دولك تركيا سبيشال إسطنبول إن قدوميها إن جلستها دمان تين أدباني سلام أفضل يا أفكا إن جالية ذها بوتلان وهذا مصدر أفكا يميلها تجد إن وحوي إن أدي أدوم سنتي أنتي سيدا ما أرتجل كان وان لين من اللي مركو هذا وحوي وحمان تعاو شرف نوع إنه ما أرتجل وده بعد تجينا كل واحد ما ده هو إنه عبد الله إنه يسوس رحاي إنه سومالي هو كان وحوي مركو أنا وحلي هاي سومالي أنا أقول لك أفكا جاليدا بوتلان أما أفكا بوتلان وحالي هاي سومالي تاني لو دورت ما أنت تاني لو دورت وحالي هاي عافمات كي بنود سي تاني لو دورت إذا كي بنود سي تاني لو دورت وحوي وحبرشا اللي بنود سي هاي دي سي تاني لو دورت وان ما هو فوز بلغاسي هاي لغاسي يدني نوع دورت انت عمر كان عمر كاوغا بحق وحالغا يابا إذا جران دب دليلة وفاتو الشرحو وحال أولي هاي وحاوي دات الصومالي داعي ودليلة يا عبرات الساوة وقصونا يا عفلة لغو ديري جلين ايو لغو تاقير ايو مشارح مدى مدى حوين ايقا هادا مدان سعيد عبد الله يدين وحالغا هاي إلهي مرادك أدونتي مدحوين نمو صوماليا قوقولي يو عدية صوماليا دم بجرتنا إلهي بوسكاس هاو بابي دوان أي أهيد مركي أقود واقعي مشارح نمدي سعيد عبد الله الدني مناسبة أيانا كسو إدلاتي جبي دقن بشير عبد القادر تي في شبل مجلد اسطنبول ودنك تركيا شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha